si hadaba dhegaystayaalayna u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya labaatanaad sida ugu bilaabmay waxaynu u baahanaynaa inaynu kasoo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii ka horreeyay oo ah kii 19aad intii u dhexaysay sannadkii 1860 ilaa 1877 waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxaa ahaayeen ingiriiska faransiiska talyaaniga masar iyo etoobiya haddaba sanadku markuu ahaa 1899 ayaa faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada ubax in faransiisku uu yimaado saddex sano kadibna faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday ubax kadibna calankii faransiiska ayaa halkaasi laga taagay hase ahaatee faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay suweys kanaalka waxaana halkaasi ay etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen shirkad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysay labadooda dhinaca kale haddii aynu eegnana talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka bada cas waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awood u siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka ethoobiya oo la odhan jiray giuseppe sepeto in talyaaniga meel uga helo halkaasi 1896 ayaa master giuseppe uu helay magaalada layada casab sannadkii ka dambeeyeyna shirkad talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya suweys kanaalka oo ku socda indiya ayaa talyaaniga casab uga iibisay xilligaasi masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha badda cas sanadku markuu ahaa 1866 ayaa turkigu dabadeed sukayn iyo musawac oo eritreya uu ku wareejiyey dowladdii khadiif ismaaciil ee masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha soomaalida dowladdaasi khadiif ismaaciil barasaabkii u fadhiyey suudaan ayaa dabadeed sannadku markuu ahaa 1878 booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka tajura zaylax iyo berbera mar dambana waxaa lasoo diray nin la odhan jiray maxamed jamaal bey oo calankii masaarida isagu ka taagay bulxaar iyo berbera haddaba tallaabadaasi markii masaaridu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay ingiriiska oo fadhiya cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibka uga iman jiray xeebta soomaalida ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha soomaalida gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayaan faransiiska oo tartan ka dhexeeyey hase yeeshee ingiriiska iyo masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay maamulkii masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii soomaalida 1877 ayaa ingiriiska iyo dowladdii khadiif ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi masaarida ay heshiis kala saxeydeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa raas xaafuun dowladdii khadiif ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahadigii suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isballaadhiso intii masaaridu ay ka talinayeen xeebaha soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka berbera iyo zayla noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada berbera waxa kaloo ay dhiseen masaajido markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha soomaalida ayaa ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka indiya haddii aynu dub ugu noqono haddaba talyaanigu markii uu sugay in eritreya ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca abasiin ee amaba etoobiya waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray ujialia oo talyaanigu u arkayay in abasiin ee mustacmarad uuga dhigayo talyaaniga inkasta oo boqorkii etoobiya wakhtigaasi ka talinayo la odhan jiray milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa abxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda heshiiskaasi awgii ayaa talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii soomaalida la qaybsanayay sannadkii heshiiskaasi la galaba waa 1898 bishii februari qunsul talyaaniga ka fadhiyey sansibaar oo la odhan jiray vincenzo fleonardi iyo suldaankii hobyo cali yuusuf ayaa heshiis galay talyaanigu uu ku ilaalinayo sannadka dhammaadkiisina shirkadda talyaanigu lahaa oo la odhan jiray imperia bridge east africa
ayaa ka sii kureeyey talyaaniga xeebaha banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Zanzibar. Sanadku markuu 1892-kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey talyaaniga magaalooyinka Barao, Marka, Muqdisho, Warshiikh, muddo 25 sannadood isaga oo kaga kireeyey 160,000 sannadkiiba waa lacagta liirahe. haddii haddaba aynu dib ugu laabanaaba Siiniya amaba Ethiopia, markii uu arkay damacii reer Yurub ayaa boqorkii Ethiopia ka talinay wakhtigaas ee Manlik. Waxa waraaqu u qoray dalalka awoodda lahaa wakhtigaas jiray sanadkii 1899-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi Ethiopia muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii waddamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. dagaalkii cadwa ee dhexmaray talyaaniga iyo Ethiopia sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii talyaanigu uu sheeganayay Ethiopia inay mustacmarad u tahay. dagaalkaasi oo talyaaniga laga adkaaday kadib markii talyaanigu lagu jabiyey dagaalkaasi cadwa, waxa uu u howlgalay sidii uu sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la oran jiray Major Nerozani ayaa wadahadala dhinaca talyaaniga u galay, waxaana Ethiopia talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee ogaadeenaya. dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday. sanadku markuu 1897-kii ayay Ethiopia iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in Suudiinta u dhaxaysa la calaamadiyo. sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa dhegaystayaale, hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. gumaysigaasi 20-kii sannadood ee qarniga ugu horreeyay halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abriil 7-deedii sanadkii 1864-kii. waxa uu ku dhashay ceel laga caabo oo ku yaala meel u dhexaysa Welwed iyo Buhole. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markuu uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeeray. intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Ethiopia, Muqdisho, Sudan iyo Maka. intii uu joogay Maka, waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Soomaalilan, waxa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huweys Maxamed. Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada saalixiya. waxa uu bilaabay olola uu Ingiriiska kaga saaray dalka isaga oo huwan dariiqadiisa saalixiyada. sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abriil, waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa 3,000 oo nin. 1 Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina, waraaq uu soo diray qunsulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa waxa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayay. warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku, imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganaax bixiya. maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ethiopia ayaa markaasi bilaabmay. haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaama Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbera ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska. anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera sida la leeyahay. maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra 5 iyo 6 dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. markaasuu yidhi, war waxa kanu waa maxay? dee waa diinteennii oo lasoo galay. dabada dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi, ilaahuw maantay intaasaan awooda.
علماء خير بربرة هذا الله يسكو جيري أو دور إرية أو الشيغة يو يري بريد وحاران قادكو وحاران يوحيابا كميدا أي حوغا يريه أرينتي لايسكو ماندافي مركي دمنا حال كيسي مقالة دي واكو في دي ومقالة بربرة وحي نقوحو كنو دي لنعانا ووحصو ودا نين لورنجري الله نحريستي أوغاس أي حال كيسي مركو إيغي وحي يري ولين كان هدار مانت اللقبان ملفق بالاقة دوني واتي اللي قوال الدعوييي أدوه مركو داريما إنان مقالة دا حوغا يريه لقا جعلين أما وحيو سورو بكاني واكبحي وحو سي ماري راي مولي إيو مجعسي أو أي كفر ريد ماركتي محوان هاي لبا إسقول أو بادريا أو عيال أقونا إيو لقو إروري وحلق برايي إنان بو إيري وحيري أدر مقعا وحيري جون بالي راه دا واقي هوري المحال لقو رنجري علي سيداس أيو أسير دافي بالي وحيري ما أنت متني جوكتا شيخ وسي ماري سلطان نور أحمد أمان أيو وحو قد تغي أدوين وحو سي صعودوا حيالي هذا لك أيان سو كوبي فأوديدنا قولي هاس هفر يونيستا حول بدا نواسيين آدياد بي وكالميين وانا اللي سفقرتي وكد تغي حولي يساق ووطا وحو تغي ميلا يراد قرية وين ومقالة برعو كونفر باريكا توسن هلك أيوك أساسي هوري بيوغا قد بي وحو سي قد بحق باريكا بوهود لأي هلك سو تغي adu kuma shaamar ku joogay xogaa khilaafiye yar baa dhacay raddowrin oo dulbaanta oo garaad cali uu kamid yahay ayaa meesha ku dhintay horey uu uga tagay markii halkaa weeyay dad badan baa raacay adoon badan baa raacay rag iyo maarigta xoolo isagoo wata wuxuu ka cay dal ugaadeen malaha khaaxul buu ka baqay xagga maarigta nogaasha iyo dulbaanta in garaad cali dilkiisi wax kaga yimaadaan wuxuu u tagay nimanka la yiraahdo maxamed subeer gurdume meesha la yiraahdo ayuu xaruntiisa ka dhigtay halkaasna muddo ayaa la wada shaqeynayay hase ahaatee xogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay arintuna waxay ka bilaabatay nin bahgariya ayaa markii hore tahore loo diday oo la oran jiray jeejile markaas nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay la yiri waxu joobay la oran jiray shida dhabar jilic oo xogaa boqor ahaa goor galaba ayaa oo raggiisa intuu ka haystay dibad dowlad baxay marku xaruntii ka baxay meel maraayay wuxuu yiri war shida dhabar jilic jeejile ma u argala guraasa xaaji cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay dadkii waa la maqlay war ninka kanu ma aha baa la yiri nin maaragtay muxuu ay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto xoogaa yarehe halkaa waa laga diday rag baa u tashaday waxay markaa dooneen nimankii maxamed subeyr خاصة هان غير عبد الله إن إنك أكتر تخلصان والدلان شرقول بيو سمايين وحي يراني سيدي إنتا نوتيني لقو مد بال دقين وكود دبال دقين أصوبحو مارك بالغا إمو بالغي ماركي ويمي فرده با لقو دبال دقين ماركي لرهبي إن مارك تيمحوه هاي لدلو أيا نين لورنجري غراد هاي ورير هارونها أيا أود دقين وحي الماشي شرقول بالغا وضاي إسكاقبح أو عباس إن لورنجري أيا هالكا لقو دلي ولبهانتا هو بحر السماء دبد هلكاس وكا قحد و خو نوقدي نوغال iyo barbarkaas muddo badan buu hawdka ku jiray adigu laba sano jigjiga waa kan culka galiyay culka lagu ma guuleysan dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yiraahdo maaragtay habar yoonis iyo habar walow dhinaca isku haya galbeed ayuu ka weeraray nin shariif ayaa u yimi oo wuxuu yiri waxaan doonayaa siyaaro xaqee baad ka timi habar yoonis baan la joogaayo nin shariif aan siyaaran ka qaata sanadkii qaalin ama laba laysiya war wajiga gubaye aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha habar yoonis ma intaad siyaarada doonayso wax baryayso colkanka ka hayso xoolo dhaco boqol halaad la tago faafan iyo maaragtay muxuu ahaayey la tag dhulka kan dadkiini degan yahay sidaasuu yeelay col baa lagu saaray habar yoonis waa colka la baxay dayax weerar colkaa geelal badan baa laga qaaday geelii boqol halaad baa laga siiyey baa la leeyahay ninkii la oran jiray shariifka nin baa halkaa ka gabiyey suuxdaasoo wuxuu yidhi col shariifi wacayso calin reere dhacaaya cilmi geel lagu qaado asiiskeennaabuuradow cimri iyo ku simaado cirubteeda ogaada dabadeed waa guuran oo waxay tageen buuhoodle markaasaa ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey kun iyo sagaal boqol iyo kow maalintay ahayd bishii janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhaahdo haradhiig intaas wax dawlad weeg diin baynu fidinaynaa ma ahae wax dawlad weeg ama alabkeed leh lagama maqal
hase yeeshay waxa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kristan oo dhulka soo gelayo dagaalka gaaladu waxay u taqaan siduu qoray Douglas Jardine Samara xaggana waxa looga yaqaan haradhiig rag badan baa ku dhintay isku sanadkaas waxa dhacay af bakayle aana xarigle kurgaraad oda gooye fardhidin berdhiga intaas ayaa sanadkaa dhacay وهذا كده بهالك عن كتشو جنا أو شام عمر عيسى كون يسقال بقول مرك تاريخ ضهيد لكن يسقال بقول يا أفرتي يدو تاجر وكهلا إثيوبيا تليانجا أيه ورحوجا إنجلوس كسيد كوكو قاضي تضبيه طبعا كبشي أبريل سنة يكون يسقال بقول يصدح دي سقال سركال يو بقول يسقال يسديت الناسكري أوكله أي إنجليز كلا قتلي سيدك عيدا مدي سنة يكن ولا واقع تاسنا وحاي كنتي إن هشيس نباديد ولقلو إنجريسكا يتاليانيكا أو كعصدو إن لو يلو أفرا رماد واتكوباده إن أميل كويشو لولكي تاليانيكو حكومي طلباد إنو هلو حرنم حق دينتا تسدحاد إنو حرنم أهلا يدانا حق غناسيكا يتافرادو هيد إنو حكومو دادكي إساقا مركاسي لسعودي أفرا تاليانيكو رماد أو سيدكو عصدي با أفرا تبا وحلقو أوغلادي هشيسكي كردعي ميشا لأيرادا إليك بشي مارج شن تیدی سنتی کن سگال بقول یشنتی. حسها هاته سید کلولی هیسی حال کاسی کمچوکسن و حاوو کلولا دگال کی حق افکا ای حمبر سناین جبیدی سید الله ارکیبا. وحد بده دعاین انگلیس کودی بگو صاگر تا حب حسی او هو بیو قبایل کیلا چری. حسها هاته تاسی وحی دلیس این قبایل کیلا هو بیه ای بلابن این کوکلا آرگوستان و تو مهر ایج ادحیالی. حالی کاسی وحد عی وقتی لوب حیی حرام عنا أم علول آد إي آدو بعاني آي دعضي رسمي أحان إنجريسكو سندكي كنو يساقال بقول يلابي يطبانكي وحا وكو قياسي إن محمية ديسي سدح ميلود ميل أحان دادكي كنو لا آي دينتين وحاك لا تقول دعضي إنو سيدكي أسو حوغيستي تاسو وحاي كانتي إن إنجريسكو بدل استراتيجية ديسي وحلا باب لعيدة ما أهو قامدين لكي لأورنجر ريشار كوفيد أو يساقو دقال لقالي سيدكا بیش از سال که کنی یاسگال بقول یاسدحیه توان کی دگال کب آن کد عیمش لیدا دل مدو به او بریگ مقال ذبور آکهگه آیا لجودی لی نکاسی لورنچر ریچارد کوفی سید محمد عبدالله حسن قبای دیر ایو کتریجی گیری د کوفی. کوفی رو جی تیان دنی دچوگین عدیگا جد کی لجوجو و دیجمی علانه ده. جهنم لگیه و آخر جهنم نمان کی جنوک عی ور بی جرینی شلیه کواس نار تجوگیو مرکاب جنان ندیگردید سیدوه باهی کوچ ربای مری جواب ته تراویش چیکار نگم دین تانی یو چرکیده چیکتا ور ربای گور مارکا آنگو چیفیند انگلیس جبیو و ها کنای چای بارود ده ولی گیس با ولگو جبش جلیب دیگدولند هدان لیس چکراری تلکای لگا جل روند وحي نو جون جون تين و جما شدينين اني غنا جغري الاهلي شلي جهد كين چيني غا هورتي سي رصاص ايغا غچي دين چیدا یادای ایلاد اینچلی افکو دینه و هگاگ برنامش کنیم که هلکه از ایان کچو چینه اینه و حانو هلکه که بلاب دونه مرکه برنامش که قیبتی سلابد
وهاجاك دجستي البرنامج كي هوري دجستين وحينو تشوغ وقتي لدلين كي لورين تشيري كوفيل يا قبايجي سيد محمد عبد الله حسن جيري دي سو كاتريي هالكي اينو هذا تاريخ دي كاسي ودينا اما كان بلو حينو ايجينا مبدئي سيد كول ها انو ها مدينيد يا انو دوني الدولة نما ما ها تاسمو شنا يا واتاي وحان مركل هذا ادو كعلن يا او جامع عمر عيسى او ارنتاسي بلينو افيا marka balgabayadi uu dadka dalka hada marka kula hadlayay oo ay lagu mariyay aan wax ka soo qaado waa kuwii wadaniga ahaa ee uu marka ku sheegayay maaragtay muxuu ahaayay in dawladnimona ka muuqanayso ku dheeraan maayo waxaan ka soo qabanayaa geeraarigu kula hadlayay culimada wuxuu yidhi doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka waan idin ma doocinay idinkaygu diimay dalka adibiseen baa dacarta igu kiciyay waa markay culamadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meel uu wuxuu wado ma naqaan doodna waxaan u leeyahay culamada dafaarka waran idin ma doocina idinka igu diimay dalka adibiseen baa dacarta igu kiciyay shan haloo idin daran dannigiin ka fiirsada mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen dadka aydin raacdeen isna waydiin degagubi dilaalkii la siiyana dafna kama helaysaan ninkii idin daraabaana ajri iyo ducu heli dibn adeega ay baahay dibinta saari maysaan diin niman lahayn dabeer caynsan weeye war maxaa dufulayow cadaawo ugu daranteen wanka doosha weyn iyo madagada u xilatiin qandiga ma iska duubtaan dawarsigu ma fiicnee awyaaloo ma diideen jihaadka ma u dareertaan daran iyo seef degta maa ku qaadaan darmaal haad laqooqdiyo dowlaab maa u fuushaan wiyalka diirka qaadka biixda ma ugu dadabtaan doobiga xamaalka dakarka maa ka goysaan idinkaa dalkaaba leh dowlad ma wahaataan ilay doonay calaf male dulbaax maxaa ka baylahay erigaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayay idinkaa dalkaba le dowlad ma wahaataan ilay doonay calaf male dulbaax maxaa ka baylahay mabdiisa wixii muujinayay mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dameeto xaalkiisii uu soo noqday maaragtay gabaabsi wuxuu yidhi haddaan waayay calan lay nashiro haddaan waayay calan lay nashiro tan iyo nairobi miyaan waayay naamus janniyo daalaciyo naasil haddaan waayay ciidoo naqleh iyo inaan nugaal daaqo miyaan waayay neefaan xarbada naala ugu fuulo haddaan waayay ruuxiga naxa oo iina sabo jeegta miyaan waayay naxariis alliyo nebiga jaahiisi marka ereygaa hore oo ah haddaan waayay calan layna shiro tan iyo nairobi miyaan waayay naamus janniyo daalaciyo naasil waxay ku tusaysaa inuu hawo ka qabay maaragtay tan iyo nairobi inuu markaa gacan ku dhigo haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu soomaalida ku guubaabinayay inay ingiriiska iska eryaan dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad soomaaliyeed maxay ku diidanaayeen maxayse doodood ahayd aw jaamac cumar ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday gaar ahaan raggii gabayaag ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda dadka qaarkiis waxay u arkayaan sayid maxamed inuu ahaa haliyey wadaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahayay diinta iyo dalkaba wax u qabtay magiciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummadii ummaddii laayay dadkiioo dhan kow ka dhigay xoolihii dhacay oo aan horey loo arag marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa mid waxaan ka soo qaadnay hobya midna waxaan ka soo qaadnay boosaaso midna waxaan ka soo qaadnay berbera midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee dhulbahantuhu dego bal afartaa gabay kan ugu horreeya berbera aan ugu horraysiino waa cali jaamac haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen cali jaamac wuxuu yidhi allahayow adduunyada adaa untay keligaaye allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode allahayow addoomuhu aday ku irkanayaane allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye allahayow albaabada adaa ooda oo furae allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye allahayow aduunba u arxama kii itaal darane allahayow adaan ee xoqoon eedna aan gelini allahayow awoodtaadayaa loo aqoonsadaye nin kaloo itaallihi ma jiro adiga mooyaane allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinaayey allahayow agoon iyo miskiin aadanah liita allahayow nimaan oday da'iyo
هبرك أولين الله يوم من أبي يكبر مؤمن كل ليي الله يو إله نمون كان كوا أدي عينين الله يو إبليس كأوك وأنا جرم ويني الله يوم مد أوجد جركا أدين سجمودو الله يوم مسنا أنا هين أولي أنا شيكتي الله يوم نكا كوا أنكره دي الأمر كاغا الله يو من آياتها يو الدين تكو أديكتا الله يو مسنا أنو أوران سيدي هايين با الله يو أقون لاوها أيدو دبا جوكتو الله يو أدقو وادوكتهاي وادنا عرقتاي الله يو أروريو يو قور عليو الليل با الله يو إبليس كا خلقو كأشكتونا يو الله يو هنغو إيجن كو إرقان نهاي الله يو أدومانو نهاي دين تآميناي الله يو بريادا نغا أجيب كو إرقان نهاي وحن الله حنا يا مركا نين لورن جيري علي محمود سمنتر او غوبل كا كنو ولا مغالده بوساسو غبايو مريي سيد كا او ييري با ليري وخه ييري اي امو خولان كو سينايا وا نين اد لو تخغليو ايو اها مركا سو غباي مريي وخه ييري واتان اف غباي ييرين جيري يرو وهانتي اوما يوما هاو ديال لي هايسني يوروري ما يكفي يلون كو عيدلاه يريسني جيفاي اسم النبي يعقوب بعد الياس بو ياس فايري علينا اويل دعادو يودايو يوم دو كعاي سور ربي الهي اويل سمركي ايوبي تنيو نبي يوسف وليا جيرو يو كانا دغاي يا ايها النبي لغا غليو بري ياسين وحبا يان ودا دوي كايمي اورن يابوي وحبا يو اسين قالمه سو يهوبيه نين قبيلتي سي يوتري يو اني ربيني يوفون دها تلادي سوا يوحن روب جيريني مركا واد ديدا يو وحو يري وطاقي مايو أكتير سنة ماري مايو نين كاليتو وساقو جوغا مغالا دا هوبيا ايا واحد عاي دقال لايسكو أركي دراوشتي مركا واحي مودا يان مركي هوريتيني دراوشتي اسكي عدين كران خلقي واركي لوكياني وسيدي وحو لايان يهو جاي ديجين ايو قبي كماريي وحالا ورنجي نينكاس جيلان نور قري ثم ألبونا أهل من قبيا أو عانا والعوجي هاي أيوها وحيري هدي منسو عرف ليلة هاي إيو عاشق يحيسو أول ما كسو عرف صلي وعين والبوري عجب وي منتنا أدون عملك عملك جوجاي عير يامدي شري هدي لا يسكو عاتوري عضعتك للا يرجي غيرتك وجيفي عينا وراريجي هدي لا يسكو عاتوري إلا بدا عيدان يسو تيمي عيلك إنا الدين لي عارة جوغا إيا عرسو سعو أدي عمال داس نغطي نين عسارة قبه وحن لها والا عاجمي ألا نمانك والو عدقوين عن أبوركي نين عدادي أو عالمة أو مدوح عوسوبي أو عيدان إنو قلو قلهوري لقا عروض دوبي نينكو وعروسي ورمها كو عدادو ديلا ربي ينبع لغا عسكالي عادم ما أهيني عامانو نهي وقلبه نغا عروروي إيغا عبادة دهي علم ويدية إن وداد كو عيبهرين هايو وعمل كفاروبي إيوين علمي آن للا أغون عرياي أوكياني عامانو نهي وقلبه نغا عروروي إيغا عبادة دهي علم ويدية عرور دلتاي وأنولي قريها عارضنا ودافين إن علوش اللغة سورهدو وهاد الله عنسيو ربي ينبع الله عسكالي إعادم ما هيني إيغا عبادة دهي علم ويدية هورتا ناق علو الله جلبها عيدة ديغانيسا ووحي عرسان الله سبا هدي دمركو سو عيدمو عيال آن مالين تاكهور لأرق وقاد عيدة قليم مودو إنو عاوما لأركي جيري عالف ننها يستاي عانها كان ناسها كويال عنو قيو نوغين عد كان قويا قال هذا عد بي عمل وذاقاني ربي إيا النبال لعسكضي إعادة ما أهيني إياقا علمي نوحي علم ويدية قبا قاسنين كاسمنا انتاسو على على أيو قبا بوحكا قتل ماما أيو أولي هاي وحاس أيا دراويشي سمين جرتي إيا وحكا دارن على روح ووقف خرارات رقي قبا قمري وصبوا والدوضي ووحو يري ننكي والي دينتي بنان داعدو قشيغا
بريغي الرسول كي ننكي ديرك اوغا قادة دو كلما صوبحو علمية والا ديريراي دو فاردو ودنجرو ديري راهداي ياغونا مركاسي كو ديدي ديدي ما هياني بلين ميشا لغو دورسان ياي وحو دليل كيا دوغايدي بدنايدي كلو مي دوتي ايا جيدل دمنا شهر هير تولكاي لغو دو قلاي سيدي بي ادبا روريان دالين كي روغاي دوحي يهدين لدقان دقال كبو هودلي وحا لغو دردورين اي بهاي اما دراديني سيدي دومر دقال ايا افحمو اما دلغاتيني ديار اما هدلان ولاشي دولة داهاي دارود كوا ودردشين ديري يهاب كيسي دي درس وداقا ننكالي دع المواييني الله ميس كغسو دركان درس ملاييني قبي قاسنا وحا مريي على روح قبي يدي مريي او دود داهاي كلا دودا يي مريي ننكال ليرادو إن عبد الحسن وقبقا اقوفا انت كليتو واعي ايو ماركتي محوهايي وحان لشيك كارين هدي واحد يري رق رقع اللو بيعي أبحمه وعمل الدودي وهاك ديجي سال انتاسنا هالكا كا قدمنا واحد دبسي سعودي دقالة دي دحيا لي دولة دي انجريس كا يه سيد كا يه دراويش دي سي سيد كا وحاقل عدي سوقوا دقا هيد دقم دلاي رهدو التليح وحا انجريس كو ديتن هالكا سو كساري مكي ديورة دا او كقراعي ديتن سيد كا يه وحي كهري دراويش دي سي وحي او قد بين دولك صومالة دا يما كاترسان دالك اي توبيا سي مركاسي ديب اي سوقا ابابلان عيدان عصبنا ايو هلان وقتي قاسي انجريس كوا نمان صومالي او ديالة ايو سيد كا ودري اسي لوغو سوقان ايو انو اسديبو اساقان حارون ديناد لوغا سما ايو قلبات كمحميادا هسي ايشي سيد محمد عبدالله حسن ارقداسي واو ديداي وقتي اركدب سيد كا ايه رقيسي وحا ويرا ايكو سوقادين قبائل كا سومالي دا ايد دقن دينا عصوهدين تا ايتوبيا دابدادنا يدو او اي تاقيرا كهلين انجريس كا ايه قبائل كا سيوغونا كدولين حارون تي دراويش دا وهاركاسي سحون ايو قوشبيان رق آن بدنين إيا سييد كي دايتنا وحاي او بحسدين إيمي او كوتالة دين عايتوبيا حالكاسي او عايقارين بيشي أكتوبر ساندي كون يساقال بقول يلاباتن كي نماد كي ساند كاسي او حايد كوب يلاباتن كي بيشي ديسمبر أيا سييد كو اوغو دين تاي إيمي كانيعو أما با دوري سيدا تاريخ دو اي قوريسو وحا داديسو وقت كاسي حايد لحيو كنتون جر سيدكو باركي لغاد كادي وحا او تيري هدبا غواي دير او دردارانا او دادك سومالي دا او كل حال ليو او داهرة فقرشي حينو مريو دلعات جعيل باد كورتي نولا ديرير تاني دوباقي نواحسا او غالي دار بوحزاباي دو كما هشان فرانشي آدا وديغا دابين بو ايدين غور ايا ويدين داغ ايا ديرهم كو ايدين قبا هيا ديبو غويسان مركا هوري داب كو ايدين كاديجي دمار سديسي مركا حيغان طابقا داو ايدين درسين مركا حيغا دالكو إذي كوران دونيو داف سلاه مركا حيغا دوشو إذي كراري سيدان داميراه جدي قيد بسو لالبان ديركا كاها دحان دراويش تايري دون تقالا داه بحان أسكار أو الضلب في دبادة تاقين بحان ضبكي إيو الله ريدو يدو وذاية بحان انتان جنان ندي ليسو دبال ديجي بحان دكي دو عمي ريدو ميو رغي ننكي ديرير تاقيا مالي بايدوني دويساية منتو آن ديا فدي يقول ديري چوئيقايا بلدايا وحاي نقو فالين طرف نجاسي دوكا
وهجاك دجيسيال انت هاد دبان كالجدومو هلجن كي سيد محمد عبد الحسن دجال كي وكل شيء انجريسكا لكن واختيادة وسعودي هلجن هجاك دجيسيال لما كان وحاكو سودواتانا قايبتي صدحاد برنامجتي تاريخ الصومالي ده انا كجوه رميني درویش دی انگلیس کواو که اتکاده حسیش اسکو مسعود وینین معمول که انگلیس که ایه دادوینه در اینکه او سید کو که بوده ادوکسگی دای مولا لورن چرای ایا ولی چرای سند کمر کواکون یه سگال بقول یه لباتن که لح دوکسی حوصاد او لغرشیه ایا وحا او سعوان مرکی لدیده عشورتی حول حلقه قادی لها مگاله ده برعان دیسی لگو دیل حسیش وقتی دنبه ایا ارده سومالیا لادره ودن که سودان قواسي او مركي دنبه هلغان او غلاي سيدي دوكسية او غفور ملاحاين رولكي انجريسكو او كتاليناجي هلغان غاسي وحبراشة درهجي هرمود كاها وحا ايهاين محمود احمد علي محمد شيري محمد يوسف اسماعيل غاندي عبد السلام حسن سوداني ايو يوسف حاجي آدم أدب بشي سبتمبر سنة تيكون ياسقال بقولي صدن كي أيا كدي مركي تاليان وكوهات كيستي أيا وحالة دمايستري على مدين تسهودين تأود حيسي دولك صومالي دا انت تاليان وحكومي يي حلقاسي إنجريسكو وحدة تناو كوداق إن العالم ديو سودين تكالقايبين إيسي إثيوبيا إيييغا دولك صومالي دا أو أي قيبسدين أوهشيس كاسوناو دعيسان في كوني استياد بقول إيو تدوبة إيو سقاشن كي سيتاسي لو ميل مريو قد لبدا دينعك كوبان أيا والوال ميشا ليرادا تكتب بشي نوفمبر سان تيكون يسقال بقول يا فري صدوكي حدبا إلا إي إنتي هشيس كاسيا كالقايبين يا قبائل كصومالي أدا أي تاليانيجا إيتوبيا كالسيحدين سان تيكون يسقال بقول يسديدي تاليانيجو وحاو كسو دركي دينع إيتوبيا دولكا أغادين يا waxaan la shaqeynayay waqtigaas ee dad Soomaaliya oo ugu magac dheeraa Nicol Oren jiray Oldeen oo ha Sultan Ajuranka oo awood lahaa lacag iyo hubana Talyaanigu siiyay Ethiopia la fahantay doo dhinaca Soomaalida ma taageero lahayn waxa kamid ahaa Umar Samataro oo Talyaaniga ku weeraray Ceelbuur sanadkii 1926kii una gudbay dhinaca Ethiopia markii dambe goobtaasi dabadeedna waxa isku dhahay ciidamada Talyaanigu lahaa FDA iyo qaar ka socday Ethiopia talyaaniga oo midaba ka diyaar garoobay isagu dhinaca Soomaalida ee uu fadhiyay dhinaca Eritrea dagaalkii halkaas ka bilowday waxa uu dhaliyay in talyaanigu si buuxda uu qabsado Ethiopia bishii May 7-deedii sanadkii 1916kii dagaalkaasi waxa talyaanigu ay kaga soo kabteen magaxumada ka soo gaadhay dagaalkii Adwa ee Ethiopia kaga adkaatay sanadku markuu ahaa 1896kii adaba dareemadii xagga wadaninimada iyo fahamka gumaysigu waxa Soomaalida uu ku dhashay marka laga reebo dagaaladii Sayidku oo galay ee Ingiriiska uu la galay iyo kuwii Biyamaalku ay kula jireen Talyaaniga markii reer magaalnimadu ay bilaabantay oo la degay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho meelahaasi waxa degay askartii ka soo laabtay ololihii Talyaanigu uu ku qaaday dalka Ethiopia waqtiyadaasi waxa ka bilaabmay dhinaca koonfurta kulamo hoose hase yeeshee waxa Talyaanigu ay cadaadinayeen macagta ay saareen wixii halis ku noqon kara maamulkooda dhinaca Soomaaliland dhaqdhaqaaq ka lamid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xiriirkii adan la lahaa iyo mujtamaacyadii badmareenka ahaa ee deegaankaasi u dhashay waxaa kale oo wali ka sii jiray dareenkii halgankii daraweeshta waxa dardar iyaguna sii galay dadkii wax ku soo bartay Suudaaniya adan dadkii baraarujinta sameynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkeysan way Ingiriisku u masaafuriyay magaalada adan markii uu adan tageen Xaajigu halkii ayuu ka sii waday isagoo jaraa'idka wax ku qoray jiray araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska oo ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida
سند کی کنی یه سگال بقول یه شنی یه صد دنکی دادو بد نگن عصتایر یه ریه مقالویی که بربره برعه یه هرگز کابل آب اوره سیاسیا و حالی گسی صبحی اورل اورنچری SNS سومالی ناشنال سوسایتی و جدیدی سوهاید هرمارین تو وحبارش داد یه وحک قبش داد خلاف کقبایل که سند کی کنی یه سگال بقول یه صدمی یه صد دنکی نه شقایلی معمول ک انگلیس ک ای سومالی دها ایا اور سامیتی لورنچری سومالی افیشیال یونیم markii hadaba oo bilaabay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii August 1940 ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku ka talinayay hase yeeshee muddo 7 bilood oo kaliya uu ayuu haystay Ingiriiska ayaa markaas qabtay labada qaybeed oo Soomaalida markii dambe waqtigaas Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya dhadhaqaqyo ayaa ka bilaabay siyaasadeed kii ugu xoog roonaa uguna muhiimsana waxa waa ururkii la oran jiray Somali Youth Club ama ba SYC oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho kadib markii muddo 7 ah laga xajoonay furitaankiisa iyo dastuurkiisa sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska waqtigaas halkaas fadhiyay naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood dhiirigelinta ururkaasi ragii ugu xoogga badnaa waxa ka mid ahaa Cabdul Qadir Saxawadiin Yasiin Haaji Cismaan Sharmaarke iyo Haaji Maxamed Xuseen سدح سنة كدب وحا رسمي أهان حبنا أغا أهاشن إيا لباتن كن أوقف سنة كيكون إيا سقال بقول إيا تضمي أفرتن كي وحا ناديجي SYC ويسو بدل SYL وحانا أولامكو ياشي أغدين هود بريتش سومالان إيا كين يبا SYL وحا أي بلو دي دوكسيو وحانا للي رجالي يفرتي عثماني ده أو يالتي مهمد وطاني نمو أو تاما عمر إيسي أيا إنو غو حمي واني من كي ليغد عوريي صدح iyo 12kii leegada ayaa la yiraahdaa 13kan nin wali kama maqal idaacadaha gobolada ay ka kala yimaadeen anis waydiine marreer xamar bay ahaayeen marreer galbeed bay ahaayeen marreer bari bay ahaayeen 3 nin waxay ahaayeen reer banaadir abdul qadir saxawudin haaji maxamed xuseen dheer haaji dheere 3daasu reer xamar bay ahaayeen reer banaadir baa loo oran jiray 4 waxay ahaayeen reer mudug yaasiin haaji usmaan داهر حاج عثمان محمد حرس النور علي حسن محمود أفرتا سعنا وحيا هايين غير مذك صدحنا وحيا هايين شبه الله دحي جوهر إيا آقاس أيان وجه داي محمد علي النور عثمان قيد الراقي محمد فارح الأولي صدح داسونا وحيا هايين شبه الله دحي صدحنا وحيا هايين قبل كشبه الله هوسي ومحمد عثمان باربي يهودو مع العبد الله ننوحوها gobolka togdheer koonfurta magaalada burco maxamed haaji abdullahi hayeesi ingiriiska ay u tageen waxay yiraahdeen waxaad noo ogolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysano waxna ku barano maxay yeelay dawladdi militaryga ahayd oo ingiriiska ahayd ee markaa dhulka joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhalinyaro ah oo wax la baro oo xafiisyada iyo ka shaqeeya dhibaato kale ma kulmeen waa uu ogolaaday markaa waxay soo saareen أفر غضب وواوين غضب كأوهر ريا وحا مركي هوريب وواوغو جيري وحا تعصب غوالي إنا لشيقين وحا كلا سعيدي إنا ينجرين وحا دريقوينا أولا كلا شيقتا إنا ينجرين وحي أمد كلا كحينا أي أوردن أو تفرق كينا ينا إن للا دقالمو حقوق دا الصومالي دا ميل إجوب تبا إن لغاديو شمت الصومالي إيا كلا قوغان إن ليسو كينو استعماركو ميل إجوبا إن لغا هورتاقو أو دولك لغا سارو gobannimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo shan taqoob ayay markii hore dhigeen xilliyadaasi ingiriisku wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib Ethiopia waxa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo reserve area dhulka la yiraahdo oo markaas heshiis ay kula gashay ingiriiska sanadkii 1942 iyo 1944 heshiiskaasi oo ingiriisku noo ogolaaday talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaas sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyay in danta Soomaalidu ay ku jirto in wadan kaliya loo wada dhiibo taladaasi hase yeeshee waxa ka soo horjeestay oo diiday Ethiopia saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guuleystay iyaga la fahantooda miisaan arintaasu lama yeelanin afartii wadan ee hadaba dagaalkii labaad ku guuleystay ayaa waxay gudoon ku gaareen in gudi ay u diraan wadamada Italiyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu wadamadaas waxay ahaayeen Soomaaliya, Eritrea iyo Liibiya.
بشي جنوري لحدادي سنة كيكون ياسقال بغل يسدادي أفرتن كي أيا قدقا سيقاري مقالة دا مقدشو مركا أي قدقو قارين مقالة دا مقدشان وحا إلا كل مين كالاقيب سنان صومالي دا لحدادا وحانا كوه يقو تاقير سنان تاليانيغا لوليبا أي لصو بحين علامدي تاليانيغا إيها الكلقية تاليانيغا حساحاتي قدقو waxa ay codsadeen in SYS ana loo ogolaado inay sameeyaan barnaamij ay ku eegan dadku sida ay doonayaan 12kii bishii Janaayo sanadkii 1984kii hasa haatee talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersana ayaa iyaga oo hubaysan soo baxayse ay u kala jabiyaan kulankii SYS ay qaban qaabinaysay halkaas dibadeed waxa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 12 qof oo talyaani ah sida ku qoran buugga la yiraahdo A Modern History of Somalia oo qoray professor ka la yiraahdo IM Lewis hadaba Abdulqadir Maxamed Aadan oo soo baxay kuma gacdheer oo kamid ahaa ragga muddada dheer iyo ku jiray siyaasadda Soomaalida ayaa nu weydiinay kuwa talyaaniga dooliyay waxa barnaamijkoodu ahaa January 1948 waatid qodob iyo saddex talyaani lagu dilay waatid dhibaato ka dhacday halkii walaal noqday maxay dhibaatadu ka dhacday la isku dilay waxa la isku dilay gruubkii watay talyaaniga iyo gruub leegada oo qeylinayso oo la masuulto weeso yaa isku hor yimaadeen marka qoladan talyaaniga wadata yahayn horta waa markaas konferens la leeyahay waa kuwa adeysha xisaabti kale isu tagtay ahayn maxay doonayeen waxay doonayeen talyaani doonayeen tan waxay ku doonayaan muddo 3 sano ah inuu sii hayo inuu yaraan al aqal يعني أي لنقضه صدق سنة كديب قبل ما دخل هذا لصير ساسي وتين كنتكي يا وحل جوي نوفمبر إنه تليان ما يصير جوجو طبعا صار لنا استقلال ده كان جارسيو محاك هنا إنت تليان قالوا لي مركي الورسة دي اللي هي متليان ترى لقي واحد ورستي كواتر باور أفرت باور وهذه ورسة أفرت باور إن هاي إن يجوا هيان talyaanu wuxuu sameeyay asagana lobbying in loo diibo wuxuu ka sameeyay United Nations ka gudaha markii 12 sano loo diibay aan Abdulqadir talyaaniga leeyay ee Soomaali adiga haynaya ma jireen ururo iyagu markaasii kuwan hore ee aad ii sheegtay mooje kuwa markaasii dhashay oo kala qaybsamay oo markaa SYS leftirkooda ka soo horjeestay markaas aniga aan joogo SYS yaan ahay laan condition kaana annaga dhalinyaro nin wax garanaya dhaba su'aal buu ahaa dadku dhan su'aal bay ahaayeen markii talyaaniga loo dhiibay 1947 March xisbiya digil imifla la aasaasay digil imifli marka qabiilkii xagga intaa u soo tagtay qabiil ee hore wax kaliya qabiil aan sheeganaynin oo ummad isu keenay oo Soomaali isu keenay oo halka dhigay su'aal waatay waxa la bilaabay in lagu kala ordo istiqlaalkii SYL waxa ka soo daahiray aniga tayd aragtidayda qabiilnimo aniga waxaan ahaa raggii ragga u horreeyay oo SYS ka tegay sanadkii 1951 bishii noofambar hadaba sanadkii 1949kii ayaa golihii guud ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa muddo 10 sanadood oo u xil saaray talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya 1984kii ayaa ingiriiska isna go'aan ku gaaray in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo sidii ay dhigeen heshiisadii labada dhinac dhexmaray sanadihii 1924kii iyo 1944kii go'aankaasi oo jigjiga laga dhawaaqay waxa ka dhashay rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhiso ilaa 25 qof oo Soomaaliya hase yeeshee 23kii bishii September sanadkii 1984kii ayuu Ingiriiska Ethiopia ku wareejiyay dhulkaasi 29kii November 1944kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Ethiopia oo kaga baxay dhulka la oran jiray Howd iyo Reservoir-ya goorma ayaa hadaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyay Howd iyo Reservoir-ya ama dadka Soomaalida ay ogaadeen waa kan Umar Arta Qaalib sanadku markuu ahaa 1944kii xisbi kaliya siyaasiga markaa jira wuxuu ahaa SNL oo markii uu horeeyay lagu bilaabay SNS Somali National Society Somali National Society markii dambe isu bedelay Somali National League Sheikh waa xarunta tacliinta
marka lagu barbaarinayay madaxdi maalintaasi Barito la oran karay waxaanu marka dawladdi Ingiriiskeena xukumeysa weydiisanay inaanu soo barano dalkiyaga that means Somaliland waanu naqaane held and received area ayaan doonaa inaan soo baranaan ku niri hanalo diyaariyo baabuuro iyo sidii aan u tagi lahayn waayahay baa la yidhi marka dabato meelihii reserved area marka kamid ahaa ku toosnaa burco iyo kuwii hargeysa ku toosnaa iyo kuwii boorma ku toosnaa ayaan sooda maray walwaal wardheer qabdahare dhagaxbuur markaanu deeso soo dhamaysanay ayaanu dib u soo noqonay milmil awaare waxaanu soo noqonay hargeysa dowladdii markaa Soomaaliland xukumeysa waxay tiri ribuur soo qora waanu soo qoray ribuur kolka hore waxaanu ka waramaynay uun maxaan ku dhahdaa meelihii aanu tagnay iyo sii naloo soo dhaweeyey waxay lacan kaasa laakiin saddex su-aalood ayaanu ku qabtinay waxaanu nidhi maxay dowladdu iskuullo uga samayn weyday meelihii aanu soo maray inta ay dhowr intay kasoo kaxeeyaan dhagaxbuur iyo awaare iyo meelahaas ay amba sheekh amba boorma u keenayaan maxay iskuul halkaa uga samayn weyday su-aasha labaad waxay ahayd waxaanu aragnay saraakiil iyo askar ethoobiya ah maxay meesha ka qabanayeen ilama dalkayagii su-aasha saddexaad waxay ahayd macnaha reserved area waa maxay hawd garanay oo hawd marka hargeysa la joogo macnaha waa koonfurta hargeysa laakiin reserved area maxay tahay maxay reserved u tahay nimankii markii ay dowladdu gobolkii isticmaalka ahaa ee dowladda mustacmirka ahaa yani wakiilka ahaa markuu warqadii loo geeyey markaa markiiba la dhamay la xidhiidheen waxay yidhaahdeen nimankii macalimiinta ahaa waxay soo mareen reserved area dabeetu waxayna weydiiyeen why macnuhu waa maxay reserved area maxay reserved u tahay su-aalihii aan weydiinay oo dhan bay u sheegeen markiiba dowladda Ingiriisku way soo jawaabtay waxay tiri u sheega waqtigii baa la gaaray aad ay waajib noqotay in loo sheego heshiis sir ah oo inaga dhexeeyey haddaan Ingiriis nahay iyo dowladda Ethiopia oo la kala saxiixday 1944 taasoo tixraacaysay heshiis kale oo 1879 la kala saxiixday markii xuduudda Afrika la sameynayay 6 bilood ayay arrintii qaadatay intii yani ay isu diyaarinayeen inta say noogu sheegaan maalintii dambe ayaa barastaabka naftiisu ku dhawaaqay 8-kii February 1955 ayaa lagu dhawaaqo la yidhi dhulkaa la yidhaahdo howdiya reserved area malihidin Ethiopia ayaanu ku wareejinay intaas markay dhacday meel kasta magaalo kasta waxaa laga sameeyey mudaaharaad ninkii hadlaabana uu ku halqabsaday wuxuu yidhi Ingiriiskuna khiyaameeyey waxa dhacday dadkii soomaaliyeed ee shacbigii inuu kacay markaasa waxaa la diyaariyey wafdi la yidhi lana loo diro waxa ay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Allah yarxamo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Allah yarxamo Suldaan Biixi Foley raximahullah Michael Mariano Cabdiraxmaan Cali Dubbe ilaahay unaxariisto ayaa lana loo diray sidii aan horeba u sheegnay 29-kii bishii November sanadkii 1944-kii ayaa Ingiriisku saxiixay heshiis cusub oo ula galay Ethiopia oo uu kaga soo baxay hawd iyo reserved area dhulkii la oran jiray mudaaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Soomaaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriisku uu wareejiyey waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York Abriil sanadku markuu ahaa 1916-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xiriirka dibaddu ay tageen Ethiopia si ay ugala soo xaajoodaan Ethiopia dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan hase ahaatee uma suuroobin 29-kii bisha August sanadkii 1916-kii ayaa boqorkii la oran jiray Haile Selassie ee Ethiopia markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Ethiopia wa hagaag dhegaystayaal intaasina waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii saddexaad oo ka mid ah barnaamijyadii xiriirka ayaanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida
وهاجاك دقيستي عليه مكانه وحاكو سودا واتان قايبتي أفراد برنامج هذه حرير كيانو كجهر ليني تاريخ تاسومالدا برنامج كهرنا وحاكو قدام بيانو كسو قادم مركي بقر كي دل كي توب يا بقر حيلة سلاسة وكشة جاي مقالة قبل تهره إن دتك سومالدو أي كم يديهن قويس كوين إرير توبيا إنتا كدب هذا بوحا سيحو قوبي دونتي سومالدو أي دون يين إنا يمنح بنااني هلان كونفورت يوغوي يغبا يدو مركاساي هرمود كا هايان حزارتي أسنال إي أسوائل بشي ديسمبر سانت يكون يساقال بقول يساقال يكونتكي أيا قوله يقودة جمعي دقروم هكذا حيسا وحا يقارن قو آنا لغوصو أفجر يو حلقي تاليانيغا لوغو ديبي كونفورت سوماليا إنو مامولو وحانا كدغا وقت قاسي نغضو بشي جولاي كودة ديسانت يكون يساقال بقول يلحدنكي وحانا تاسي لغسو هوريسي وقتي مركي هوري لوغو تلاقلي مدلح بلودا عمر التقاليب أو كهالليا ولوليه قوباني مدوان كبال هادا مركالي آن لكو علينو بشي مي كن يستغال بقول يستغال يكون تنكي أي صوصار قرار أي ليهين وان نصبح نسين إن حرهيد استقلال كودها قاتين تضبية طبان كفبروري سنة كمركو لحظن كي يهينا إلاكشن كحدعو دورش حدعو هل كأساد ديت استفحاد عصوي كبلا وانتي ما كأساد دادكي كعين ومحاوك ودها هذا شعورتو دا استمالو تكتي نيري وين رقي الدمر مركاساد ديتو أفر حزبي أو سياسة ديت aya marka hadii markii waqtigi yimid ka qayb galay in doorashadi SNL NUF USP YSYL in doorashadi markii la galay waxa deeto helay in aqlabiyadii xisbiga loo jiray Somali National League labaatan kursi ayuu helay USP waxay heleen United Somali Party labiye toban NUF National United Front kursi buu helay halka waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo markii dariiqada ingiriiska la xisaabiyay dadkii vote ka bixiyay SNL iyo USP waxay heleen 50% boqolkiiba 50% NUF na dadkii markii la xisaabiyay waxay heleen 45% boqolkiiba 45% laakiin haddana nidaamka ingiriiska ayaa ah kursi walba laba nin unbaa uu kala dooranaya hadii mid keeno kun ka kalena uu 999 keeno ka kun ka helay amba la siiyay unbaa uu qaadanaya sidaas awgeed ayay taasi ku dhamaatay kaasi waxa uu ahaa Umar Arte Qaalib oo ka hadlayay sidii lagu helay gobnimada iyo doorashadii ka dambeysay bishii May hadaba labadeedii ayaa hoggaamiyayaal ka socday Soomaaliland ay yimaadeen magaalada London si loo jaro xiriirka isticmaalka ah ee ka dhaxeeyay Ingiriiska waxa waqtigaasi loo ogolaaday in xurimadooda ay qaataan 26kii Juun sanadkii 1916 wafdigii berigaasi London yimid waxa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal berigaasi waraysi u siiyay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC-da waxa uu Ciigaal ku yidhi waxa tahay in la wada maqlay maanta waxay ahayd isla kulan secretary-ga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aanu doonaynay inuu dhacay inaa kulli kooda dhirsan tihiin baan maleynayaa maalintii aanu nimo maalintii isniintii ayaan hadalkii istaad markaa waxaan maayay dowladda Ingiriiska ee awalba u sii go'nayd waxa ay doonayaan inay ilaahaan inay ilaahaan asa haatee in baa ku jirtay waxa la hubinayay waxaan la doonayaa dowladdu la doonayo mid dadkii wada doonayo dad u qalmaanay gacantooda ay galeyso inay tahay in kala lahubsanayay dabeeta labadii casho horaan is aragnayba baadniinuun arrinku la baadhayay dadka meesha jooga iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inaga wada dhab yahay iyo inuu maxay jibo arrinku inaga yahay la baadhayay bixi hadalkii waxa weeye guntiisii bisha 1-deeda July 1-deeda inaynu dowlad ahaano si aanu waalidiin Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisii noqday Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal waxa kale uu isla maalintaas ka hadlay hawsha u taala dadka Soomaalida dawladnimo loo qeyliyaa dawladweyn doonina la yiraahaa waa suuragashaa maanta deen naba soo qeylina helay dawladnimadiina asaahta ka adag wuxuu yaraa ka sii adag ee maanta inuu isaga madax la galay tahay helay dawladnimadii laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay ina la imaysaa markaas inagii maanta ajnabi aanu dawladda u saarnaa ama aanu wada keenna ka kaxayno dhamayn dhikaas way naga tagay July maalinta July baynu Soomaali walaalayn Soomaaliyeen israacayna inaguna tanteen iyo dalkeeniga iyo diinteeni baynu talineyna magaalada ay ku hadhay ba hawl haysaa talada maanta
tala weyn weeye inaanu isu talin karo wax badan baynu ajnabinoo talin maayadan tayadana qabsanayna oo talinayna liinaga baxa ajnabiga inagii amaanta liino kala tag inaanu isu talin karayn doono iyo in kalena caalamku waa ina eegay ilaahay waxa inagu la qabtay. waa tahay dhegaystayaal, haddaba soomaalidii talyaanigu xukumayey iyo tii ingiriisku xukumayeyba waxay isu tageen oo ay midoobeen. Bishii juulaay kowdeedii sannadkii 1960 dhinaca waqooyiga ayaa 4 maalmood xornimada ku horreeyey. Maalintii calanka la saaray magaalada Hargeysa, allahu naxariistee, cabdilaahi suldaan timacadde isagoo u gabeebya calankii la saaray waxa uu yidhi: calankaanu sugaynayeen sangisaynow serma weydo hilacdayow sagal maanta daruurado sigadiinaga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samadakii wekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow ansiduu yahay eegno ka nasiibka nasaare. Saahidiinta islaamkoe subcisaa jimcayaashiyo siryaanta iyo haweenku calankaysahabseenow cidinoo kaanayna siinine saatir noogu yaboohayow zaahirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow ansiduu yahay eegno ka nasiibka nasaare. allahu naxariistee cabdilaahi suldaan timacadde oo ka gabiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada qaadan waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. arrintaasi sida u dhacday waxay noo faahfaahinaya mar kale cumar Artaqaalib. shirkii ugu horreeyey ee soomaalida somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar soomaaliya baarlamankeedii oo markaa uu madax ka ahaa aadan cabdulla cusmaan, iyagoo leh haddaanu reer somaliland nahay baarlamaankii matilayayna aan nahay waxaan doonaynaa inaanu mid noqonno, calan kaliya yeelanno, dowlad kaliya yeelanno iyadoo aan shuruud lahayn. waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg deg ah wax uga qabataan noona soo jawaabtaan. baarlamaankii soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay deg degin oo markiiba umay soo jawaabin. markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabadii ugu horreysay ay saas noqotay ayaa aadan cabdulla cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Dr. Maxamed Sheikh Gabyo oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha dastuurka.
iyo dhowr nin oo kale oo ula socdo nin talyaaniya khabiir talyaani ah oo ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horeeyeen unionkii aan idiin sheegay, Somali Officials Union, oo aan saan hore idin sheegay ahaa aada iyo aada awood xooga lahaa, dowladduna ictaafsan tahay, dadkuna ictaafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qabaamuurta ahaa sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibanno, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Odaygu wuxuu kusoo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaada intaan midnimada la heli jirin. Markaa deeto markii aanu shiray, waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota. Haddaan in xusuusiyo, annagu markaa yacni powerka siyaasigii gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba dowladda Ingiriisku ay taxgeliso, dowladda Soomaaliyeed markaa dalatay inay taxgeliso, dadka Soomaaliyeed ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socota qodobkii ugu horreeyay wuxuu noqday, haddii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku ra-iisul wasaaruhu waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada baarlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, lixdan iyo lixdan. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiicana loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay. Qodobka afraad, haddii caasimadu ay meel noqoto, xataa maanu oran Muqdisho, safaaraddii caasimada timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale. Jeishka waddaniga ah waa in nin sarkaalah oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa, booliiskana sidoo kale, yacni la qaybsadaa, midna Soomaaliland ay hogaamisaa raggeedu, midna Soomaaliya raggeedu uu hogaamiyaa. Shaqaalaha dowladda waxa aanu ku talinay in mushaharkii amba qiyaastii mushaharka la odhan jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mushaharku aada iyo aada u hooseeyey. Markii dabeeto ay baarlamaankii u tageen, baarlamaankii Somaliland, odayaashii xisbiga iyo dowladda markay u tageen, waxa ay baarlamaankii ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen ma doonayno inaanu wax ka hor yimaado taarkii aanu u diray samayn. Macnaahu waxaanu nidhi bidun qayd oo shart, shuruud la-aan baanu ku imanaynaa. Marka iminka anagu iyadoo caynka aanu nidhi iminkana shuruuddan ma doonayno inaanu idiin dhiibno. Markaas bishii abriil 15-keedii ayaa wafdi loo diray Muqdisho, uu hogaaminayo Maxamed Ibraahim Cigaal, odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota: Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa ministry wasiirka tarawaadka dabiiciga ah, Cali Garaad Jaamac wasiirka howlaha guud, Xaaji Ibraahim Nuur wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdulaahi Maxamuud Qablan, Muuse Rabeele. Aada iyo aada baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen, dadkuna usoo dhaweeyeen saaxiibadood baarlamaanka kusirayna ay usoo dhaweeyeen. Maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa laysaga hor yimid. Haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba Soomaaliya, waxaa chairmanka ahaa shirkaas Aadan Cabdul Cusmaan, oo markaa baarlamaanka u sarreeyey Cabdulaahi Ciise oo prime minister ahaa, Maxamed Sheekh Gabyow
oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka maxamuud cabdinuur juuju lagu magacaabi jiray wasiirka howlaha guud iyo isgaadhsiinta maxamuud yuusuf aadan muuro oo ahaa wasiirka tacliinta sheekh maxamuud maxamed faarax oo ahaa wasiirka cadaaladda xaaji bashiir ismaaciil oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka cabdilqaadir maxamuud aadan soobe oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo xaaji cabdillaahi mursal iyo sheekh maxamed isxaaq talaad marka bisha 16-keedii ilaa 22-keedii yacni abriil ayaa la fadhiyey kaasu waxa ahaa cumar carta qaalib waxa isaga haddabaanu arrinta isna ka waraysanay ku saabsanaa isku darsiga labada dhinac cabdilqaadir maxamed aadan soobe oo sidii cumar carta uu sheegayba ka mid ahaa guddidii ugu horreysay arrintaasi isugu timi ee ka wada hadlaysay ahaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soomaaliya su-aasha aan weydiinana waxa ahayd sida tan cabdilqaadir waa tii la isku darsamay sidii iminka aad lahayd saraaxadha loo wada hadlana dadka in wax badan laga qanciyay rabaan bini aadamku markii la isku darsaday wax shuruudihii may jirin oo waa tii la israacay soomaali weyn kalena waaba la sii doonayay maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in koonfurtu madaxweynihii iyo ra-iisal wasaarihii iyo madaxdii ciidamada intuba ay koonfur noqdaan iyo caasimadii waxaan ku leeyahay waxay ku dhacday waxa waaye condition ma jirin conditionkii la rabay in la keeno somalilan yacni waa iska dhiibtay waa isdhiibtay marka wax shuruud wax shuruuda lagu xiray ma jirin condition aa jira iyo qabiil baan nahay iyo kanaan ahay iyo midna ma jirin waa nimid waa kaas loo talaya jamhuuriyaddii soomaalida ee dhalatay wixii ugu weynaa ee barnaamijka u noqday waxay ahayd sidii loo rumayn lahaa soomaali weyn dhibaatada arrintaasi ay lahayd ma ahayn mid dowladdii soomaalida ka qarsoonayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee labadii gobol ee midoobe ay yeesheen oo ahaa cabdirashiid cali sharmaarka allahw naxariiste oo arrintaasi marka hadlaya waxa uu yidhi nasiib darada nahaysaa waxa weeye in waddamada afrika ee deriska aanu nahay ee ay tahay inaannu ka shaqayno kor u qaadidda xidhiir saaxiibtinimo iyo nabadgelyo oo na dhex mara inaana ahayn kuwa iyagu deris ama jaarka noo ah waxa deriska iyagu yahay soomaali aanu wada dhalanay oo dhalashadoodii ay ka been sheegtay soodin aan loo miidaandayin waxaanu wadaagna af habnololeed dhaqan iyo diinba markaasi sidee ayaannu walaalahayo uga dhigi karnaa dad shisheeye ah 29-kii bishii abril sannadkii 1961-kii ayuu cabdirashiid erayadaasi ku dhawaaqay haddaba cumar carta qaalib oo muddo dheer ahaan jiray wasiirka arrimaha dabadda ee soomaaliya ka horna ahaan jiray danjira soomaaliya dabadda oo fadhiya oo aan wax ka weydiinay dhibaatada soomaaliya ay kala kulantay dalalkii kale ee afrika marka ay timaado soomaalidu dhulka ay sheeganayso waxa uu cumar yidhi markii istiqlaalka la qaatee soomaalidu ay midowday waxa markaa dowladihii markaa jiray ay ka dhigteen bartilmaameed siyaasada dabadda in la xoreeyo dalalkii kale ee soomaaliyeed ee maqlaan waana la hareereeyey bilxaqiiqa isbahays baa dhacay yacni annagana la hareereeyey yacni soomaalida la hareereeyey iyadoo dowlad yaroo markaas soo koraysa ah ayaa cidhiiri weyn la geliyey adi sababa waxay noqotay xaruntii jamciyaddii afrikaanku ay samaysteen madaxda afrika oo au boqor xayle salaasi wuxuu ahaa nin caana nufuudna ku leh adduunka waxaanan odhan karaa qaraarkii madaxda afrika ay gaadhay ee o a u da kusoo baxay magaceeda isagaa ka dambeeyey ee la yidhi waa in xuduuddu sidii isticmaalku uga tegay ahaataa cumar carte qaalib qaybtii afraadna intaas ayay ku dhan tahay sidaa iyo nabadgelyo kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkan oo ah kii shanaad ee taariikhda soomaalida hase yeeshee dhegaystayaal inta aanan bilaabin barnaamijkan waxaanu jecel lahay inaanu saxno qodob aanu qaladnay oo ka mid ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee baxay oo sheekh jaamac cumar ciise uu ku sheegay gobollada ay ka kala yimaadeen 13-kii nin ee aasaasay ururkii la odhan jiray s y l waxaanu ahaa qodobkaasi maxamed cabdilaahi xayeysi oo aanu ku sheegnay inuu ku dhashay gobolka togdheer
الله أون حرسته محمد عبد الله حيسي وحو كل شيء دقمة قبلة هديها دبا عينو بلاونو قيبتي شناد برامش كان تاريخ دا سومالي دا سند كي يوغوه ري ماركي يسكو درسدين لبدي قبل تليانيغا إيا إنجريس كواي كلا قميسان شرين وحا تاقنا حيسيه لاي سوق باي سيدا كموقتي سوقان تبا هدبا عبد الله ديريا سوران او كمدها فنانين تا سوماليات مدادا دير هاو شفانكا كسو جري ايا نووي ديني بل بلاوغي ماركي قبل نمادا لقاتي سيدا فانكا دور كي سوقها وأنا أقول سيد بريجا إنك استوان حرورها حتى نحذيك من قصصين إن وها حب بريجا لساري على ما أي على طيب دولة سومالي ضو إسراع علي لا بقى يبغض كوي مغناي لا يصح وانا سيوك برارتن هي صفر بدن والقتل ما حكم لها بقى هي صحة بدن ما أمر وايدها طوال مقابيات وقتها سي البرارتشي تودين هورتا إنتان gobolada magnaa ku tirin markiiba waxa la tirtirsiyay qoladii mas'uuliyadda qabatay maamul qaysay waata si ay kuwa maqanna u dooraan dalka iyo dadka ku jooga nimxe barwaaqayba barwaaqayay wax ka inta ay ka tari karaan ka tara waxu qabtaan dalka waxa kamid aha waad ku gelin lixdan kale dhigay markiiba waata waxa la horjeeyay waxa la horan jiray himilo himilo waxaan qotay waa siyaasad waata yaa sameeyay marka rawada ay isku yimid himiladii lagu halkay ayaa la horjeeyay marka waxa kamid ah ay ku jirjireen in lagu saaxdo oo saaxad xilbaasi taas dhiirigelintii iyaga la dhiirinayay waxa kale kamid ah waa la idin doortay ducada la idin saaray doorooyaasho ducada waa hadal ducada qaba waata waa la idin doorto ducada la idin saaray doorooyaasho عقب سنة واحد واحد صو صو طبع تاس واحد رحلة دي عيد بيجيلين تا تمرد نمرة نما كمامو خي يصير أيوة حقوق قبطان طالك هي تطلع حقوق قبطان كل ما غنوا بعد دونه واحد هيدا جيسيال أنا دبا إذن مقشينو هسيه وسوق عبد الله ديري صوران أو كم دها أكوي وقت قاسي لغو هيسي وحانا وي هيستا اللي رهدو نين لغو سيحدوها سيحن وإريادي عالي سيقولي وحانا قاديسي الله ونحرستي حليمو خليف مغول واسر ما ويبا يسرم برواقي واسر ما ويبا يسرم برواقي صبح لي مقنا ويسو سعداني صبح لي مقنا ويسو سعداني من لو سحبا سحل الباس ذا سحل من لو سحبا سحل هالسحل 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 ay hadaba dawladdii ugu horeysay ee uu madaxda ka ahaa Allah uu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay ku dhaqaaqday waxay ahayd sidii loo mideyn lahaa maamuladii labada gobol Cabdirsaq Xaaji Xuseen oo xilligaasi ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dawladdaasi ayaanu arintaasi wax ka weydiinay arrinta ugu cusleyd waxay ahayd qaynoonadii yeelay oo midna Ingiriiska qoran yahay midna Talyaaniga qoran yahay iyo maamulka guud iyo mabaadi'da caamka ah oo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ku kala duwan yihiin maamulada marka arrin sahlan ma ahay waxa laga yaabaa dadweynaha dad suuqa iska jooga ma garan karaan in arrintaas
culayska ay leedahay ama dibka ay leedahay isu keenidooda laakiin dadkii muxuu ahaa ama wax garanayay ama maamulka la kulmay iyagu sidii aro kale iyo dadkii anagu ka mid ahayn bixiinadu waa ay dareemi karaan in culayska labada nidaam oo iskhilaafsan ay wateen guddi baa la dhisay adiibadiiba muxuu ahaa united nationsna ay ka bixisay niman muxuu ahaa qaynuunada yaqaana iyo technical assistance muxuu ahaa caawimaad ka bixiya iyo wixii dadkii soomaalidu ma badnayn wixii uu soomaaliya waxoogaa sharciyaasha iyo wax ka yaqinay guddi baa la dhisay waxaa loo bixiyay muxuu ahaa integration inay isu keenaan wixii qaynuunada iyo nidaamyada sharciyaasha wixii marka hadba isu keeni kara in isu keeno marka kuwii hadda ugu horreeyo muhiimka la saaray waxaa weeye dhinaca systemka administrationka iyo lacagta iyo budgetka iyo sida loo samaynayo iyo in laysu keeno hadiibadiiba si maamul isuucigu meeshii uga soo baxo dhinaca sawfka waxaa jiray dad xiga kalaas xoog leh oo markaa maamulkana wax ka hayay oo laba lugaqdii ingiriiskana garanaya luqadii talyaaniga la isla garanayo marka ayadaas ruuxeedu aad bay u shaasay waxaa la tixgelinaya xoogaa la qiimo la siinayay dhinaca nidaamka ingiriiska xisaabaha iyo maamulka administrationka inkasta oo meel walbaba influence sida labada qolo mid walbaba ay lugku lahaya talyaanigu budgetka miisaaniyada caadiga ah oo dowladda soomaalidu ku shaqaynaysay ayuu wax ka bixinayay ingiriisku wax ka bixin mayne marka talyaaniga oo baajetkan wax ka bixinaya wuxuu malaysan karaya waxa weeye luqadiisa iyo nidaamka isaguu ka tegay inuu madaxa noqdo midka wax lagu xukumo oo bidaa siyaasada wata laakiin xaqiiqada saasuma dhicine raggayagiiun hawsha ku soo beegantay waxaan tixgelinay ina ay nala tahay mustaqbilka inaan xoogga saarno dhinaca ingiriiska iyo nidaamka ingiriiska inaan administrationka inaan u leexino dhinaca sawdka waa la ogaa inay ku jirto nidaam united nations system ah oo contentkii la gooyey oo toban sano kabaad ay xorriyo qaadanayaan laakiin dhinaca shimaalka ama waqooyiga ilaa iyo sagaal iyo kontonkii dhexdhexaadkoodii lama ogeyn ingiriisku muxuu ka maagsan yahay mustaqbalka dhulkaas lama ogeyn marka dhinaca waqooyiga wax u diyaar ahaayo barnaamij ahaayo ama aad loo soo dhisay inay xorriyo qaadanayaan iyo muddo ay ku yirinayaan inay xorriyada qaadanayaan ma ay jiraan inkasta oo kontameeyihii dhexdoodii iyo intii ka dambaysay tacliinta iyo ingiriisku wax ka qabtay dhinaca waqooyiga tacliinta xoog saaray oo dad soomaaliya xoogaa tareyni loo diro oo labalabo sare iyo oo tareyni lasoo siiyo middeeda kale oo aanan ka tegayn waxaa weeye raggayigii hadda hawsha ku soo beegantay oo mas-uuliyada waday ruuxayo waa dadkaan ukale aqoon weyn oo aanu ulahayn ma jirinin hawsha baa nagu soo beegantay waxaan ugu soo beegantay intii gobonimadi xorriyada la doonayay dadkii xoogaa dadku iska soo hormariyay oo hawsha waxbawad waday baanu yaan ku soo baxnay marka ayaba ruux iyagu aqoon weyn maanu lahayn laakiin waxaan isleeyahay niyo iyo dadaal fiican inay jireen baa qiyaasaya haddaba dhegaystayaal sida cabdirasaaq xaaj xuseen hadalkiisa ku caddayd ama ka muuqatay midayntii labada gobol waxay ahayd hawl aad u culos oo laga yaabo dadka caadiga badankoodu inaanay u muuqanin brofeserka la yidhahdo im lewis oo ah nin taariikhda soomaalida si aada wax uga qoray barnaamijkan taariikhda soomaalida ku saabsanna aanu si xooga ugu xiganayno waxa isna uu ku qoray buuggiisa la yidhaahdo modern history of somalia in inkasta oo labada gobol midnimo dhaqan ay ka dhexaysay haddana waxay lahaayeen dhaxal xagga dhaqamada gumaysiga ah oo kala caddaa oo ay ka mid ahaayeen ingiriiska oo xoogga saara xagga tayada waxbarashada horumarka mujtamaca garsoorka iyo dhaqan wanaagga xagga maamulka iyo in la kala saaro arrimaha siyaasadda iyo maamulka arrimahaasuna waxay ahayn siday u arkayeen reer waqooyigu qaar aan kala caddayn dhinaca koonfurta faraqa xagga maamulka u dhexeeyey labada dhinac kasakow waxaa iyaguna jiray dhibaatooyin kale oo ay ka mid ahayd muqdisho iyo hargeysa oo xiriir xagga taleefoonada ahi aanu ka dhexaynin markii laysku darsaday gaadiidka xagga cirka oo iyagu u badnaa diyaarado kuwa booliiska ah isaguna marmar ayuuba ahaa socodkiisu jidka dhulkuna laami la'aan awgii waxa uu ahaa mid aad u dhibaato badan waxaana safarka baabuurada uu qaadan jiray haddii markaasi wax dhibaato ahi aanay iman ugu yaraan saddex maalmood kadib haddaba markii uu burburay xiisihii ay isu qabeen labadii gobol ee midoobay ayaa haddaba waxaa soo baxay dareemo ay ugu xoog badnayd reer waqooyiga oo isweydiiyey isku darsigii labada gobol inay ku khasaaroobeen iyo inay ku faa'iideen arrintaasi waxay soo shaacbaxday markii saraakiil ciidamada qalabka sida ka tirsan ee soomaaliya
oo reer waqooyi ahaa ay sameeyeen afgembi dhicisoobay bishii diisambar sanadii 1911-kii cabdirasaaq xaaj xuseen ayaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii saraakiishaasu ay ku kaceen sababta haddaba laga yaabo inay ku kaliftay saraakiishaasi inay isku dayaan afgembigaasi waxaan wax ka weydiinay bal sida uu arko cabdirasaaq xaaj xuseen waxaanu ku jawaabay wallaahi arrintaas muxuu ahaa dilasi baraabay ee ku dhacday aqoonteeda waxaan u malaynahay qarashadayda nimankan niman dhallinyaro ah oo dhowraba ahaayeenoo muddo aan fogeyn ka horday kasoo noqdeen adugu kulliyo muxuu ahaa militariga mudayarka bacdi isku darkii baa yimid markaas labadii waddan isku darsameen dhinaca militariga milanka madaxda sare waxay u barteen oo noqdeen dadka sawska ah maxaa jira dadka sawska ah awal muddo loo soo shaqeeyey laga soo soo dhisay weeye inkasta oo ayan kulliyo weyn oo sida ragga dhallinyarada oo kasoo baxay ayaan kasoo baxin laakiin labaatan sano oo tareyninabay yay soo mareen labalaba sanood ruuxooduba ay soo qaateen oo kulliyo ay itaaliya kasoo qaateen khibrad dheer oo waayo aragnimo ah oo labaatan sanahana waa ay lahaayeen niman ku xun ma ay ahayn inay madax ka noqon karaan militariga laakiin dareenkayga waxa weeye nimankan dhallinyarada ah waxay istuseen nimankan waa ka cilmi badan tihiin iyagaa madaxnimadii haysta marka waxaan u malaynayaa ambishin ama mahadama muxuu ahaa darajo iyo iyada oo halkaasna oo hadda maaragtay la isku darsanaa idaacooyin iyo warar aan badidoodu sax ahayn ayaa suuqa la mariyay oo la yidhi noord waa la laqay oo sawd baa laqay oo hadalkana laguhu qabsanaya maaragtay presentini waa suud weeye prime ministerkii suud weeye wasiirkii daakhiligana sawd baa haysta muxuu boliiskii muxuu ahaa sawd baa haysta generaalkii marka noord waxba ma baahaba waa la laqay marka haddii hadalka saas loo yidhaaho intaas la sheegaano run weeye laakiin haddii hoos loo baaro la yidhaaho maxay ku dhaceen soo saas inay ku noqoto waxaa laga yaabaa tafsiir macquula in laga bixin karay baa suurtooda marka anigu waxaan isleeyahay nimankan dhallinyarada ah inaan ku gaftanayna waa suurtooda laakiin anigu waxaan isleeyahay waxay isku dayahayeen inay waddanka kala gooyaan sidii haddaba cabdirasaaq xaaji xuseen uu jawaabtiisa ku sheegay oo ahayd inay habboonaan lahayd in sababta la weydiiyo raggii afgembigaasi isku dayay waxaa noo suura gashay inaan weydiino ambassador cabdulaahi aadan oo kongo ku magac dheer kana mid ahaa saraakiisha uu ka fashilmay inqilaabkaasi cabdulaahi kongo waxaa markii dambe uu noqday danjiraha soomaaliya ka fadhiyey magaalada qaahira kadibna waxa uu ka mid noqday ururka jaamicadda carabta oo uu ka gaaray inuu ka mid noqdo la taliyaasha xogeeyaha guud ee ururka jaamicadda carabta isagoo ka jawaabayay arrinta inqilaabka ka fashilmayna waxa uu yidhi cabdulaahi kongo inqilaabka horta waxaa ka horreeyey wixdadii koonfur iyo waqooyi israaxana waxay uga jeedeen markaa in ay u ahaato saldhig sankii soomaaliyeed laysku keeno halkaa markii wixdadaasu dhalatay sida xamaaska ay ku dhalatayba markiiba waxaa bilaabmay in maslaxaddii shaksiga ahayd ama danguursasho in yari leedahay ay ka kor yeesho maslaxaddii caamka ahayd taasaa ka weynaatay waxaana jiran yahay markaa miisaankii markaa taagnaa xagga waqooyigu waxaad moodaa inay ka baxeen oo wixii oo dhamma ay noqotay in miisaanka uu noqday xaggii koonfurta uun waxaa dhacday markaa markiiba dadka jooga waqooyiga cadaalad xumaad ay dareemeen diidmaad dhalatay israaca wax la yidhahda ah waxaa la salugabeed leedahay markaa dhalatay israacay israacay maxaa markaa kuu caddaynaysa inay saluugaasi jiray waa caddaynaysaa dastuurkii ama constitutionkii israaca xagga waqooyiga taqlibadii inkeedii weynayd waa diiday waxaan xusuusay haddaana khaldana in gebigiisaba waxaa ogolaaday 4,500 oo qof taa waxaa ku xigay mudaaharaadkii macalimiinta iyo ardaydooda iyo dhakhtaradii waxaan xusuusay mar iskuulada waxay xidnaayeen 4 bilood waxaa kala jiray shucaradii shalay u gabeeyey wixdadda ee doonayeen inay dhacato israacu yaa markuna waxay isu rogeen kala go-i raggan waxaa ka mid ahaa ninkii timahadi markuu lahaa duqaydii baarlamaanka iyo dekadii xamar baa leh marka markii madaxweyne markuu islaa noqday yaa waxaa jiray gebigeediba waqooyi institution dhisan waxaa jiray militariga
militarigii ee somaalistan dooran jiray waxaa la saaray militarigii marka waxaana la saaray lixaad yaa idin saaray onta saaki marka waxaanaan u dhiirin karay inaan ugu daarkeedigu sii cadeyno intaanay meesha u gaarin oo arrinta soomaalidaa soomaalistiin ama meesha la gaarsiin maxaan u jeednay markaa horta waxaan waxa ahayd wax sawra tasiixiya la yidhaah soomaaliga waxa weeyaan inaad wax ku saxdo marka waxaan dooni waa inaan ku soo celinaa arrinta siday ahayd June 26 anagoo quwad isticmaalayna si aynu u saxno salatadii siyaasiga ahaa ee dhacay oo loogu bedelo cadaalad shacabka dhexdiisa ah waxa kale hadafayga labaad wuxuu ahaa in dadku u wada siman yahay wixii xuquuqa iyo wixii waajibaadka ah waa tahay cabdilahi kaa dhexgala marka cabdilahi waxaan doonayna inaan wixii saxno ma waxaa doonaysaan inaa wadahadal dambe gashaa oo wadahadalkii anaa ku imanay inaan wadahadal doonayna ku cadaan doonta arrintuba waa tahay marka waxaan doonaya in dadku isku mid ah laga wada dhigo xagga qaanuunka iyo xuquuq waxay leeyihiin iyo wixii haystaa ay waajibaad leeyihiin ba in loo sinaado waxaanu kala doonayna inay waxa qura ee bani aadam ee soomaaliya lagu qiyaasi karaa inay tahay kartidiisa iyo cilmigiisa oo aanay noqonin yaa reer hebada iyo yaa xiliba iyo yaa waxaa midaa waxaanu doonaya inaanu la furo dialogue ama wadahadala walaalada yar koonfur haddii taasu dhici weydayna diidaan kala gobaa dhexeeyaa inuu bu sheegin waxaanu oran lahayn haddii iyaguna diidaan markaa iyagaa dembigale anagu waxay kuwii kala go-a qaatay maanu ahay haddii aad taataabto matala waxyaabaha maleeshiyana dulmiga u aragteen markaas waxaa ka mid ahaa matala dhinaca milatari oo kale marka la xagga milatari waa kuu sheegaa dhegeyso waxaa dhacay mar aliyaala markii la yidhi labadii waddan waa la isku daraya garantiraba waxaa lagu qaaday sambiil markaas ni walba wuxuu doonaya iskaga tasha laba kafadood baa la saaray reer hebel linkaasl reer hebel linkaasl milatariga reer hebel baale boliiska reer hebel baale ku-xigeenka reer hebel baale ku-xigeenka kale milatariga reer hebel baale waxay kaata hadii ka dhacaysa taas yekoonfur raggii boliiska ahaa yuu baa noologa dhigay generaalla iyo wixii annagoo markaa ka soo baxnay military academy oo soomaalina dee ah ta kale waxa weeyaan war qura annagoo ah waxle waxaan iska filaya jiray sidii mustacmarad la qabsaday iyo anagu waxaan garanaya waxaan joogay meesha gorecaw la yidhaahdo waxaan ridaya rasaas baa ridaya markaa afar mee shan inoo saraakiin oo koonfur ka timi yuun baa iyagoo laarubarqaso iyagoo laabar ku jago markuna anigii idul yimaadeen leya aniga waa commandantii maana kana waa fisha commandanti kana waa caynka kana waa caynka waxaan ogaana ma jirin oo goor maa noqoteen maxay waxaa maxaalaysu sheegi waay meesha waa lays qabsada yani wax caynkaasoo aan cadaaladi ku jirin iyo militariga dhexdiisa ka dhacay waa tahay kaasi waxa uu ahaa cabdilahi kongo cabdirasaaq xaaji xuseen oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray soomaaliya hase yeeshee xilligii inqilaabka saraakiishu ay isku dayeen ahaa wasiirka arrimaha gudaha sidii aan horeba usoo sheegnay ayaanu isagana arrintaasi wax ka weydiinay cabdirasaaq ma kugu muuqataa dhaca shaksi ahaan marka la eego xilligaasi in ay ka muuqan karto meesha matalan in waqooyigii saamigii ay helayeen aana helno qadar xaq dhafiga ku jira meesha su-aashu waxa weya sidee bay ku timid waxa kano siday ku dhaceen weeye sidee ku timid awal buule markii laysku soo darsamay hadiiba diiba baarlamaankiiba laysugu yimid iyadoo loo dhan yahay waxaa lagu heshiiyey oo aan laysku khilaafin oo qof walbaba gacan saxabis lagu waxeeyey aadan cabdilla cusmaan inuu noqdo madaxweynihii jamhuuriyada isu timid soomaaliya qof hadalka qabay iyo qof la tartamay iyo qof aan ogolayn xaqiiqadu ay tahay ma jirinin wood looma sadan sacabis baa lagu aqbalay okay aadan cabdille markuu qabtay meeshii dastuurku wuxuu sheegayaa waxa weeye aadan cabdille waa inuu dadka la showraa markuu dadka la showro waa inuu magacaabaa u yeeraa nin ay la tahay ninkii isaga ay la tahay inuu prime minister noqdo laa saami qabiil walaa saami muxuu ahaa gobol midkoodna maskax meesha ku jirtay waktigaa ma ahay hada cabdilla waxay la noqotay cabdirashiid inuu ka dhigaa prime ministerka inuu ka dhigaa baarlamaankii waxaa loo doortay in isaguna reer waqooyiya yaa loo doortay saddexda jago oo raa ugu waaweyneyd oo legislative executive iyo baarlamaankii judiciary waa iyagood gooni bay ahaayeen waxaa yimid booliiskii iyo militarigii militariga awalba intaan laysku soo darsamin muxuu ahaa yaa la gooyey south-ka oo ingiriis talyaanigu ayay oo
in military la sameeyo general daud ba laga dhigay oo military ga u madax yahay ayaa marka laga dhigay muxuu aha police kana maxamed abshir oo isna general aban ayaa yahay markii police kii la soo yimid jaamac boorsheel oo isaguna corneil aba xagga ka yimid oo police ka wada ayaa ka yimid police meesha joogay waxa isugu ogolaaday anay tii kiilan qof muran ka keenay soo jireen maxamed abshir inuu qualified u yahay dhammaan suugta barbarsa oo police madax u noqday inuu yahay barnaamijkii taariikhda soomaalida oo kii shanaad ahaana dhegaystayaal maanta halka aynoo joogo.